ريكي ugu dambeeyay abaabulka ka socda mudugga iyo dagaalka uu bilaabanayaa maxay tahay abaabulkan ka socda gobolka mudug iyo dagaalkan haatan la wada jira khawaariijta al-shabaab maxaa se ka ogtahay xogtan muqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ila soo aynu ku bilownay abaabul iyo diyaar garow ciidan ayaa laga soo sheegay koonfurta gobolka mudug kaas oo qayb ka ah wajiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada al-shabaab إذن كحوق دلك هي حوق ديغان كاو لا بابولي ايا اسو ديارينيا قلوف كلا دوني ان ملسيا داسي ايا سار ديغان ندا اي كغا سوغيهين كونفورتا غوبل كاسي تلسكا قيبتا كو يتوناد إذن كحوق دلك ما مولادا ديغموين كي يوضا ياسي بيلها ايا ابابولي ايدا مدى يددك ديغان كا او اي تاين اسكا كاشدان هول غالكا لدما عسيهاي ان كو هار جيسد لغا سوليو ديغان ندا غلمدوكا ururka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa xoogiisu uu ka socdo degmada Wisil halkaas oo sidoo kale lagu diyaariyay xirta halsunada gobolada dhexe xiriirka Villa Soomaaliya iyo hoggaanka halsunada gobolada dhexe ayaa la fahamsan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka soo reynayay iyadoo dawladda federaalka ay urdiimeedkaasi weydiisatay in howlgalka gagaansiyaan sabtidii ayaa duleedka magaalada Gureel lagu soo bandhigay xoog deegaanka oo la abaabulay isla markaana ay qayb ka yihiin xirta Ahlusunna xirtan ayaa u badan xoogii Ahlusunna ee kala yordhoway kadib markii dawladdi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dawlad goboleedka Galmudug ay hoggaankii maamulka Ahlusunna sanadihii 2019 iyo 2020 kala wareegeen magaalooyinka Mataban, Gureel, Dhuusamareeb, Awdwaaq, Xiraale iyo deegaano kale xirta Ahlusunna ayaa shabaabka sanadihii 2021 ilaa 2022 ka hor istaagtay weeraradii ay ku doonayeen inay kula wareegaan Wisil, Baxdo iyo Qaayib tani oo muujisay inay yihiin xoog wala jiraa ciidamada haatan lagu diyaariyay Wisil ayaa la filayaa inay xoreeyaan deegaano ay ka mid yihiin Caad, Amaara, Dabagaalo, Dumaaye, Bacdweyn iyo Shabeellow sidoo kale xilka Ahlusunna ee muddooyinkii ugu dambeeyay ku tabaraac ku ahayd degmada Baxdo ee gobolka Galguduud ayaa qayb ka ah qorshaha socda ee lagu wado in miintidinta shabaab laga saaro deegaanada hoostaga degmadaasi xirsan oo qaabilad u abaabulan ayaa la sheegayaa in sidoo kale ay la howlgali doonaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loogu talagalay inay qabtaan magaalooyinka Eelbuur iyo Galhareeri madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qurquur oo ka hadlayay shirka arrimaha amniga looga hadlayay ee Khamiistii ka furmay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay hadda diyaar u yihiin inay dhulkooda ka sifeeyaan haraadiga argagixisada. Maanta waxaana haysanaa fursad weyn, waa loo istaagay waana loo taagan yahay wajiga labaad ee ka sifeynta haraadiga argagixisada, ayuu yiri madaxweyne Qorqor. Madaxweyne Qorqor ayaa xusay in reer Galmudug ay fure u noqon doonaan bulufka kooxaha argagixisada looga ciribtiriyo guud ahaan dalka. Dawladda federaalka ayaa wareeg goore ee wajiga labaad ee howlgalkaasi diiradda ku saaraysay in markii hore olkaasi laga soo awjaro deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle markii xigtan ay ciidamadu cagta mariyaan dhulka ee mintidintu ka maamulaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland markaasi oo la filiyo in howlgalkii ay dib kaga soo biiraan ciidamo ka socda dalka dariska waxaana haatan si toos ah u bilaabanaya dagaalka wajiga labaad maadaama ciidamada la soo abaabulay ee haatan u dhameystiriyeen qalabkooda sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay bilaabaan dagaalka waxaana dagaalkan uu noqon doonaa mid taariikhi ah oo maamul goboleedka Galmudug looga saaray khawaariijta muddooyinkii dambe aad u dhibaateynay waxaana haatan magaalooyinka u calaamadeysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qorqor yihiin Eelbuur iyo Galhareeri kuwaasi waa magaalooyin istaraatiiji ah sidoo kale muddo 10 sano ka horna ay kooxda maamul jireen waxaana markaasi haddii laga saaro deegaanadaasi ay noqonayaan khawaariijtu kuwa ka kalayaa meelaha ay kaga soo yeeyeen gobolada Galmudug maadaama guluf xoogan uu ku soo wajahan yahay kii ugu dambeeyay abaabulka ka socda mudug iyo dagaalka uu bilaabanayaa maxay tahay abaabulkan ka socda gobolka mudug iyo dagaalkan haatan la wada jira khawaariijta al-shabaab maxaa se ka ogtahay xogtan muqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ila soo aynu ku bilownay abaabul iyo diyaar garow ciidan ayaa laga soo sheegay koonfurta gobolka mudug kaas oo qayb ka ah wajiga labaad ee howlgalka ka
كدين كا مليسيدا الشبابا إذن كحوق دلكا إيحوق ديغان كا ولا بابولي أيا إسو ديارينيا قلوف كالدوني إن مليسيدا سي أيا سار ديغان ندا إي كغسو يهين كونفورتا قبل كاسي تلسكا قيبتا كو يتمناد إذن كحوق دلكا ما مولادا ديغموين كي يوضيا سيبالها أيا أبابولي إذا مدى يددك ديغان كا وي تاين إسكا كاشدان هولغل كالدماء سيهاي إن كوهار جيسد لغسوليو ديغان ندى قلمدوكا ورقا ياسيغي إن داق داق حوق جيسو كسودا ديغميدا ويسل حالكا سيو سيدو كاللو دياري هر تالو سوندا قولادا دحي هرير كفيلا سوماليا إيو هوغان كهالو سوندا قولادا دحي أيا الفهم سيها إن مدوين كي ودن بيسي وكسو ريني إيادو ندولد فدرالكا أي ورديميد كاسيوي ديستي إن هولغل كاقعان سبتدي يا دولي اسكما غالا غوريل لو سو بندي هوك ديغانكا او لا باولي اسلامركان اي قيب كيين هرتا لوسونا هرتن ايا او بان هوك يا لوسونا اي كلي اوروي كدي مركي دولتي مدحوين محمد عبد الله فرماجو يا دولت غوليت سي غول مدوك اي هوغانكي ماولكا لوسونا سندي هي لو دكون سغاليتون اي لو دكون لباتن كلا وريغين مغالوين كمتبان غوريل دو سمريب عودو اغ حرالي ee deegaanka kale herta halsuuna ayaa shabaabka sanadii 2021 ilaa 2022 isagtay weeraradii ay ku doonayeen inay kula wareegaan usil baaxdo iyo qayb tani oo muujisay inay yihiin xoog wala jiraa ciidamada haatan lagu diyaariyay usil ayaa la filayaa inay xoriyaan deegaano ay ka mid yihiin caad amara dabagalo dumaye badween iyo shabeelo sidoo kale xeerta halsuuna ee muddooyinkii ugu dambeeyay kutubaraa ku ahayd degmada Baaxdo ee gobolka Galguduud ayaa qayb ka ah qorshaha Soomaaliya lagu wado in miintidinta shabaab laga saaro deegaanada hoostaga degmadaasi xirsan oo qaabilad u abaabulan ayaa la sheegay in sidoo kale ay la hawlgali doonaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo talagalay inay qabtaan magaalooyinka Eelbuur iyo Galhareeri madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor oo ka hadlay shirka arrimaha amniga looga hadlay ee Khamiisis ka furmay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay hadda diyaar u yihiin inay dhulkooda ka sifeeyaan haraadiga argagixisada. Maanta waxaan haysanaa fursad weyn, waa loo istaagay, waana loo taagan yahay wajiga labaad ee ka sifeynta haraadiga argagixisada, ayuu yiri madaxweyne Qorqoor. Madaxweyne Qorqoor ayaa xusay in reer Galmudug ay furo u noqon doonaan bulufka kooxaha argagixisada looga eribtiriyo guud ahaan dalka. Dowladda federaalka ayaa wareeg gooray wajiga labaad ee howlgalkaasi diirada ku saareysay in markii hore olkaasi laga soo awjaro deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, markii xigtan ay ciidamadu cagta mariyaan dhulka ee miintidintu ka maamulaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, markaasi oo la filiyo in howlgalkii ay dib kaga soo biiraan ciidamo ka socda dalka dariska. Waxaana haatan si toos ah u bilaabanaya dagaalka wajigiisa labaad, maadaama ciidamada la soo abaabulay ee haatan u dhameystirayeen qalabkooda, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay bilaabaan dagaalka. Waxaana dagaalkan uu noqon doonaa mid taariikhi ah oo maamul goboleedka Galmudug looga saaray khawaariijta muddooyinkii dambe aad u dhibaateynayay. Waxaana haatan magaalooyinka u calaamadeysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qorqoor yihiin Eelbuur iyo Galhareeri, kuwaasi waa magaalooyin istaraatiiji ah sidoo kale muddo 18 sano koorna ay kooxda maamuli jireen. Waxaana markaasi haddii laga saaro deegaanadaasi ay noqonayaan khawaariijtu kuwo ka kalayaa meelaha ay kaga soo yeeyeen gobollada Galmudug, maadaama gulf xoogan uu ku soo wajahan yahay.